Gudoomiyaha Golaha Badbaadinta Maakhir Cabdiraxmaan Dhoore ayaa shir jiray oo qoobtay arunta Golaha Badbaadinta Maakhir ee magaalada Baran ayaa ka waramay warqad ay goluhu direen beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa kala uu ka hadlay doorashooyinka Soomaaliland, waxa uuna sheegay in Puntland diyaar u ahay in doorasho Soomaaliland ay ka dhacdo gobollada Sanaag. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa: Bismillaahi Raxmaan Raxiim. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، هل كان ما أنت هدان نهاي أنا أه دوميا قولها بالبادة ماخر وحان هل كان رمناينا ما أنت كو قبنا شير شرائد وآنو كغحض لأنه تورشدي كدعضي قول الله ده قلبتك الوقوي تورشدا صو la rumaysan yahay in ay ka dhacday deegaano ka mid ah gobolka Sanaag oo haba yaraatay wax doorasho ahi ka dhicin. Waxaan rabnaa inaan doorashada ka hadalno siday tahay been abuurka iyo sawirka caalamka laga iibinayo, sidaan horeba ugu soo saarnay war saxaafadeed ka turjumaya aragtida gobollada reer Maakhir. Ayaan waxaan u dirnay dhammaan daneeyayaasha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aanu kaga hadlaynay inaan haba yaraatee degmooyinka xarigaabo tuulooyinkeeda bariga ah, degmada Laasqoray, degmada Baran, iyo degmada Dhahar haba yaraatee aanay ka dhacin wax doorasho. Sheegashada ay sheegatay maamulka gobollada waqooyina uu ahaa mid been abuur ah oo la doonayo in laga eebiyo caalamka sawir aan ahayn sawirka meesha yaalla. Sidaan la wada soconay, Golaha Badbaadada Maakhir wuxuu hore u sheegay intaanay doorashadu dhicin inaanay ka dhici doonin doorasho deegaamada ay maamusho ama ay maamulaan ama ay gacanta ku hayaan gobollada Maakhir oo dhammaantood ka soo horjeestay xilligii la qabanayay waxay ugu yeedheen diiwaangelinta. Markii dambena ee ay doorashada la soo aadeen, haba yaraatee diiday oo qaadacay inay ka qayb qaataan doorashada mala awaalka ah ee la doonayo in caalamka lagaga iibiyo, in maamulka Muuse Biixi uu ka arrimiyo deegaamada gobollada Maakhir. Waxaan ugu horreyn rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan shacabweynaha gobollada Maakhir, daadifeeyey, ka hor yimi, diiday inay qaataan wax la yidhaahdo kaarar ama diiwaangelin been abuura oo la doonayo in masiirkooda siyaasadeed iyo sistemkooda iyo nidaamkooda maamul loo wareejiyo maamulka Muuse Biixi, isagoo doonayay inuu adduunka tuso uu ka gado wax la yidhaahdo inuu dhammaan wixii la isku oran jiray xuduuddii Soomaaliland la isku oran jiray in ay ka wada dhacday doorashadaas, isagoo adduunka kaga raadinaya wuxuu ugu yeedhay ictiraaf. Ictiraafkaasoo haba yaraatee aanay hore uga helin beesha caalamka ama adduunka intiisa kale, iyadoo la diidanaa in la kala gooyo dowladda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, taas oo uu hadda sivil saar uga dhigayay inuu qaban doono doorashooyin ay ka qayb qaadanayaan deegaamadan hore u soo sheegnay, kuwaasoo haba yaraatee diidana. Waxaa kaloo aan hore ula soconay in dhammaan deegaamada ciidamo hadday noqoto, hadday maamul noqoto, iyo hadday nidaam noqotoba aanay horena uga tirsanayn maamulka Muuse Biixi, iminkana aanay ka tirsanayn oo ay yihiin dad u madax bannaan masiirkooda siyaasiga ah iyo kooda dowladnimo iyo kooda dannimoba aanay u daba fadhiisanaynin cid haba yaraatee aanay u dhiibanin mas-uuliyad ama aanay waxba ku darsanin. Waxa aynu la soconnaa in fara badan dadka deegaanka isima leh, siyaasiyiin leh, aqoonyaha leh, ciidamo leh, nooc walba leh, haween leh, dhallinyaro leh, ay boqol mar ama boqol iyo in ka badan ay ka hadleen saxaafadda, shirar caalamiya qabsadeen dal iyo dibadba, iyagoo cabdaynaya totali inaanay haba yaraatee ka mid ahayn maamulka Muuse Biixi uu sheeganayo uu 32 sano ku raadinayay inuu mar qura un hanto deegaamadan kor ka soo sheegnay, isagoo doonaya inuu adduunka ka iibiyo wax uusan awooddeeda iyo taladeeda iyo qiyamkeeda midna aanu lahayn. Waxaan la soconaa sida cad oo aan rumaynayn adduunka oo dhan u sheegno ummadda Soomaaliyeedna aan u caddayno, haddii maanta degmooyinka Laasqoray, Baran, Dhahar,
iyo tuulooyinka ceeri gaabo ku hareeraysan ay isdiiwaan geliyeen odayeenna ma idinla tahay in laga waayi lahaa markay u yartahay calalaqal hal xubin oo ka mid noqota doorashooyinka malaawaalka ah ee uu muuse biixi sheeganayay? Taas waxaan u malaynayaa caqliga saliimka ahi inaanu aqbalaynin, yeelayna, qaadanayna gaal iyo islaamna aanay ka dhaadhacaynin deegaamada intaa leeg oo dhowr boqol oo kun ay ku nool yihiin in la yidhaahdo doorashay galeen, hal qofna waa ka soo bixi waayo, wax caqliga saliimka yeelaya maaha. Laakiin waxaa cad in dadka deegaamadaasi daadifeeyeen ama diideen ama ka hortageen inay haba yaraatee ka qayb qaataan doorashada malaawaalka ee uu muuse biixi rabay inuu kaga iibiyo beesha caalamka ama dad uu in fara badan u daba ordayay inuu aqoonsi kaga helo. Marka ugu dambeysa, halkan waxaan baaq uga dirayaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah, iyadana aan warqad u dirnay aanu kaga hadlayno qaabkay u dhaceen doorashooyinkii la sheegay inay deegaamadan ka dhaceen. Waxaanan u malinayaa wasiirka arrimaha gudaha waa nin Soomaaliya, deegaamada kala yaqaana, og sida loo kala qaybsan yahay xuduud ahaan, ummadda sida u kala degto. Taasina aan u cadaynayno inaan haba yaraatay wax doorasho ay deegaankan aanay ka dhicin. Hadday dadkana wax dooran lahaayeenna, ma aha dad la odhan karayo waa dad codadkoodu yar yahay ama dad tiro yar baa meesha jooga. Waa la yaqaanaa dadka meelahan ku nool inay boqolaal kunoo qof yihiin. Hadday doorasho ka qaybgalaya sistamkana ka mid yihiin wasiir, 12 iyo ka badanba waa soo saari lahaayeen. Midna waan uga degayaa muuse biixi. Muuse biixi, waxaan leeyahay gobollada dadka maakhir ay degaan ma aha salar lagu qurxinayo bariis aad adigu leedahay oo aad ku qurxisanaysid maaha. Haddii aad muddo hore ay midhaag markuu hirgashay ama aad jeclayd inaad ku qurxisatid, maanta waxaan kuu caddaynaynaa oo cid walba u caddaynaynaa oo halkan aan u sheegaynaa inaan haba yaraatee wax doorasho ahi ka dhicin mar labaad iyo mar saddexaad. Waraaqihii iyo baaqyadii aanu dirnay insha allahu beesha caalamkana waxaan ka rajaynaynaa inay dhaqso nooga soo jawaabaan. Hal qodob ayaan rabay inaan ka yara taabto maamulka Puntland oo runtii wixii aan qabanay wacyigelin ahaa sidii doorashada loogu hortegi lahaa doonayay in ay sheegtaan oo iyagu ay sheegtaan. Puntland hadday wax sheeganayso ama ay doorashada ka hortegayso ama ay sistamka diidan tahay, ficil ahaan waa u muujin lahayd, ciidan ahaan waa u muujin lahayd, waanay muuqan lahayd inay ka hortegayso mas-uuliyiinteeda sarsare iyo kuweeda dhexaba. Waa aragteen cid ka hadashay haba yaraatee ma jirin, raallina waa ka ahaayeen inay halkani doorasho ka dhacdo. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacab weynaha, dadka qiimaha leh, in la majaro habaabiyo qayimkooda iyo qiimahooda iyadoo la doonayay in si khaldan loo isticmaalo, taasoo sababtay in Puntland iyo Soomaalilandba ay iska ogaayeen inay meesha doorasho malaawaali ka dhacdo caalamka lala tuso. Laakiin waxa beeniyey, diiday, ka hortagay wax kama jiraanna ka dhigay shacab weynaha oo aanu soo bixin u tegin doorashadana ka qayb qaadan. Mar labaad iyo mar saddexaadba shacabka waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay sida aad isugu taagteen inaad ilaashataan qayimkiina iyo dadnimadiina, mar walbaba u taagnaada, noqda dal iyo dibadba dad isku xidhan. Sida aad Soomaaliland maanta aad candhuufteeda aad dib u laqsiiseen baanu jecelahay kuwa Puntland sheeganaya, iyaguna mala awaalka ka soo wada doorashooyin aan waxba iyaguna ka jirine bariga jooga, in iyagana sidaasoo kale loogu qoosgooyo, looga hortago, loo diido waxa ay wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamaca Yuusuf Cabdicasiir Serbia, TV-ga caalamiga ee Sam News, magaalada Baran.